anagu ma rabno inuu qoysku nooga burburo, inuu noo dhisnaadaan rabnaa. Wax shaydaanku ku farxadooni mayno. Waxaan doonaynaa wax malaa'igtu iyo tolku iyo islaamku uu ku farxaan u baahana, inuu guursaday mise inuu adiga ku dayacay, inuu guursaday ninbu u yahay inuu ku dayacayse annaga kala hadallay loona noqon mayo. Soomaali garan, maanta laga bilaabo waryaha intaasoo beri maxaad ku maqnayd? Maxaase kala xasaynaysay? Runta waayeel hortiis baa waxa caanaha loogu barxaaya. Halkaa runta ku sheeg. Adan horta ha warwarin. laakiin waa masruufayo bilkeedii iyo hawsheeda waa siinayay ee dad kale u sheekeeyay sheedaan baa soo dhexgalay adigu marka sheedaan iyo dad baa u sheekeeyay waxaa lagu yiri ninkaani macnaha ka baxaad waxaas adigu afar reer baad leedahay ayada saddex kaloo ku xigtaad leedahay mid hadda waa tiyan waa tiya adeer dalqada nooga dhacdo oo ayadana bal xaalkeedii baan raadinaynaa soomaada garan adeer macaane adiga horta waa masayrtirkaaga wax allaala waxaa u baahan tahay waa ka diyaa guriga haddaad iska bedelayn haddii tin iyo cirib dahab lagaa dhigi lahaa dheeman lagaa dhigi lahaa wax afkaagu yuu ku ciiri qoys la yaqaan baan ahaydhegayso shidaalkii waa noo soo baxay baa waxbarasho la-aan haysata ayaan ku dhahaadeer waxaanaga biilka naga iyo masruufkii reerka iyo ilmihii waxbarashadoodii baan ka hadlaynaa maxaa dahab meeshan keenay gurigu ka yimi sigaar hadda waa la iska daayay in la cabo shidaal baasa u burqanaya shidaal baasa u burqanaya sigaar oo dhan waa la joojiyay kabriidkii waa la iska dayay meel fog baa shaaha kusoo karsanaa soomaada garan adeer macana reerkaaga dhaqo ni oryaal kaalleahu dhe haddeer gabadhaada madaxa gacanta ka saar maya usoo celi kala qaado waa duca iyo habaare waa kuu saaran yihiin nambarkayga haddeer nambarkayga qaado wax yar haddaad dareentid igu soo laabo ninkan waxaan kuu ogahay inuu ilmihii iyo anagana dayacay wax kastana hayo way dhamaatay markii halkaa laga kacana oo meesha waa iska aqaanaay waxaas waa iska cara dumare waa la dhameeyey soomaada garan haatan waa lagu soo wada jeedaa reerkaanna waa reer la yaqaan inuu qooqana la yahaa inuu afar guursado waa lagu yaqaan waa awoogiis ayaa hawshaan yaqaanay soomaada garan imise weye war hadda raggu imise mariy anigu waan yaaba waxaan isiri ninka odag ahaa madeyn baa lagu leeyahayo muqolaa ku dhegano wax duware oo dhan baa saa u daba yaacay markaasaad dalqa ba waaba dhacday laakiin caanadaatay dabadooda la qabay reerkaaga ma dhaqanaysaa bas weeye ilaahay baaba marka hore ugu talagalayba in dalqadahan tiradooda badan wax lagu badbaadiyo oo wax lala kala haro shaydaanku adeer waa farxaddiisa waa qoys burburay malaa'igtana farxaddeeda waa qoys dhismay annagana farxaddayda waa qoys dhismay soomaada garan adeer macaanay reerkaaga dhaqo
مجرد غير كاغا دقو نيكو كجعليا بقول كيو بقول سو ما دغرن و و هنا ليه صدح كلا او رير بولي ناجتي كلا هديت كلا جوج سو ما دوغي وا حي فرب اي فرمي له ما يغا واش ما حي كتري هيغا هيغا واش مسخ حدا يغا سي غشم اه واحد صد دم له هو بخينه هو بخينه وخي ورجعت دهو هرت ايد ديرو تهلا ها ما ديابو يا وراك وانا صاحو كور يا يلا دا فرنك دلبت على واحد كبح شيطان بوها هي كو سعدي هاي رجعت حلي اه بس وكا ما شاء الله ما شاء الله هذا غير كاك هيا دي هذا هيا دي بس ما شاء الله ساسا كو غير غير وكيل كو فرعو ساسا ورياها غير كاك هيا هذا ها وكا سي تشوغنا نبضي اه ساسا نوري هاي